سيد الليل يا قيس يا نولا سيميو بردك ملدو قلبي قالو لتا فهمت دلنيرادو كبعيا يهي البحن ماذا لجان قاد كتوني دهور مرتي ايا آد لوغ دريميا مغالا دا عاسمة داري مقدشو وايهي هوري وي أدكاد إن لأرك دلنيرو بحشكو هدي دي نيسو سيدا لما نهاي سجعل ولا لها وضا الشيء ايو ساحي بدا نلوشا اي وقت دي بوضا قيب سدا مرسي مغالا دا مقدشو ايا وحا لغو فري حارون لغو يبيو وبحيدا نعيدو ذكال الدوان او كسامي سندير واسي او قيب كاه كناعسي اذا كتر جمعه يهور مركا ودل كسي جاريو وانا تنامد كمينا شقالا حرونتا اذك فلاوريس او كور بحينيسو قناعسي قاني عصوب يسيدا دلن يرادا ري مقدشو فالعليين يسيدو كلا نعيدو ذكال الدوان اي او وحيدا اي بيان اقف مركا انا اما ذكال حاكولانا ابنت نوعي او باهانتهاي هادي او وحوي لو ذكال دي كلا بينك لغو دروك رفاقا بحي نقنسا wax laga fiican yahay qofku markuu noo imado wii diina even wax nuucay ay u baahan tahay markuu dhaw kala qof jicilkayga u wada gaduudkaasina qof markuu saaxiib gabar iyo waxas markay dhahdana kala ral binki waxa siitina kasoo muuqda ma binki ugu darna normal markii la fiiriyo customer keenay gabdhaha iyo wiilasha markii la dhaho waxa u badan maxaa la gabdhaha laakiin 14 February waxa aragnay taas mid ka duwan aragnay customerka ugu badan noo iimaanay waxay ahaayeen wiilashay ahaayeen soo taas waxay ku cadeynaysaa oo wixii in zaid loo fahmay oo markii hore xitaa markaan aniga oo iimaaneyna suuq soo galeeyne wiilash markeen imada waxay dhigireen oo waxa maxaa la wax lay ku qaray even bacmado xitaa daheli kartid noo gali laakiin hadda zaid loo fahmo waxa customerkeen soo hadda wiilashay gabdhaha xogaa iska dab imaadeen laakiin markii hore macaamiisheena gabdhaha u dumnaayeen waxa waxa way geed waaye nature markaa dhahay dabiici waaye sida geedka ugu soo baxay artificial midkaana waxa waaye caag uu ka samaysan yahay isku mid maaha waddanka markii hore artificial ayay yeelay soo hadda aniga waxaa keenay kusoo kordhinay waxyaadan dabiiciga ah oo geed waaye sida u jidcalaynay leeyihiin sida like qudradii iyo wixii kale waaye soo markii hore waddanka imaanayn anaga waa ka dhaadhici weyn dadkii inaad dhahan u waxa oo waxay ku dhahayaan najir hadduu yahay anima xag fayda uu halaaba ay dhahayeen laakiin dadka hadda way fahmeen mar walba wax dabiici wax artificial isku mid maaha sida wada ognahay soo waqti uu leeyahay waqtigiis markuu qaato wuu dhammaanaa uu baabaa markii la dhaha xitaa environmentiga cimilada xitaa markii la dhaho waxaa u fiican caaga wax markuu yahay kan environmentiga uu dareen sida wada ognahay kan laakiin nature waaye sidiisa wuu baaba'aa laakiin sida wada ognahay waxyaabaha balaastikada ma baaba'aan cimiladana dhibaato badan ay u geystaan environmentiga ganacsiga magaalada muqdisho ayaa u muuqda mid ku tallaabsan iyo horumaro aad u weyn sannadihii aynu soo gudubnay iyadoo ganacsiga iibinta ubaxyadana ay qayb ka yihiin horumarka dalka ka jira irmana tore nairobi ya ilab kiri ya ilab kiri ya ilab kiri